inaan adduunyada ka tago china tago oon jabaan tago oon taiwan tago oon meelo aan calanka somalilan tegin ka soo warramo oon gaadhsiiyo calankayga iyo qadiyadayda waxaa weeyaan ma soo koobi karo laakiin inta inahaasuun waa maalinta saara halgan iga dhigta oo saddex urur inta la sameeyo saddex xisbi la sameeyo saddex dabada saddex reer ka muuqdaan annaga waa nala dhalay galbeed baa abtiyaashaya dee abtiyaashaya inay ka mid noqdaan oo ay urur siyaasadeed yeeshaan walaalada iyo habrodaagahay baa barya inay ka mid noqdaan oo ay ka qayb qaataan xisbiyada soo baxaya hadda barbarkayga waxaa fadhida sahra axmed maxamuud geedi oo ku magac dheer sahra halgan oo inta badan bulshadu ay wada yaqaanaan sahri waxay ka qayb qaadatay halgankii dib u xoreynta somalilan sahra waxaanu wax ka weydiin doonaa xuska 18-ka may ee sanadkan 2022-ka oo qaranka somalilan 13 jirsaday bal sahra waxay uga dhigantahay maadaama oo ay goobjoog ka ahayd dagaaladii halgankii loo galay qaranka somalilan kameramaanka baan salaamay horta haddii la yidhaahdo soo kooba oo hadal yar ku soo kooba waxay ka dhigan tahay 18-ka may ee lama soo koobi karo waxay 18-ka may waxa weeyaan waa maalin dallad ah oo huwan halgankii burburkii dibudhiskii wadahadalkii dagaalkii sokeeye wadatashigii isu tanaasulkii iyo dimuqraadiyadda maanta aynu ku faanayno ayay huwan tahay aniga waxay ii tahay horta 18-ka may waxa ay bartay adduunyaday soo bartay waayo markaan deganaa faransiiska dee jahliyadaheena adduunka degan ama austreeliya halka ugu dambeysa ha ahaato ama kanada koonaha kale ha ahaato waxay ahayd maalintii i bartay ummaddeenna isu keentay waxa weyaan maalinta isu haysa ummadda somalilan waa maalinta qarannimada somalilan waa maalinta lagu hirto waa maalinta aynu harsanayno waayo waxaa jirtay maalmo kala jiray maalmihii kale laakiin waxay noqdeen maalmo ku suntan taariikhda somalilan laakiin maalintani waxay noqotay maalin laga giigshay oo la iska diiday gumaysigii foosha xumaa ee doonaya siduu isagu doono inuu dadka u gumaysto waxaan ku tilmaami karaa waa maalinta ii suurtagelisay inaan idin soo hor fadhiisto waa maalinta ii suurtagelisay inaan ka warramo wacyiga iyo marxaladihii lasoo maray in halgankii dheeraa la soo maray waxaa waxa weeyaan maalinta ii suurtagelisay inaan taagnaado maalintii burco la goosanayay maxay ahayd 18-kii may 19-kii anoo inan dhallinyaro ah oo aan garanaynin caadifadayda iyo dareenkayga iyo shucuurtayda halkay taagnayd anigoo berbero dhaawac ku dhayay laygu yidhi burca maxay ahayd goosasadii ka dhacaysa rar karasu shaqeeya oon maxay ahayd dalka qabsanay markaa waqti yar ka bacdi inaan nasiib u helo inaan ka qayb ahaado marxaladaas taagnayd waxa weeyaan fanku waxa weeyaan waa waxa ii suurageliyay 18-ka may in lay barto iyo snmba inaan adduunyada ka tago china tago oon jabaan tago oon taiwan tago oon meelo aan calanka somalilan tegin ka soo warramo oon gaadhsiiyo calankayga iyo qadiyadayda waxaa weeyaan ma soo koobi karo laakiin inta inahaasuun waa maalinta saara halgan iga dhigtay waa maalinta dadkayga i bartay waa maalinta dadkayga i jeclaysiisay maxaan odhan karaa wax badan weeyaan way badan tahay laakiin intaasaan ku soo koobay saara halgan maalintii aad qarankan u halgamaysay magaca sahra halgan kuu baxay gabadhan yarad ahayd maantana hooyo caruur haysato caruurteeda caruura dhalan baatay xuska 18-ka may ee 13 sano ka soo wareegtay doorkan maxaad kaga qayb qaadanaysaa horta mar walba waan ka qayb qaataa ama aan hees kaga qayb qaato ama aan xaflad aan anigu qabto awal aniga waa laii yeeri jiray oo waxa laigu oran jiray sahray ka soo qayb laakiin makaana dadka u yeedha anaa weel u sameeyey hiddo dhowr baan u sameeyey halkaasaynu ku ciidnaa ku faraxnaa ku heesnaa maxay ahayd cunnada ku cunnaa nabadda iyo quruxda waxaad dareemi kartaa uun markaad soo martay marxalada tan ka adag ayaan maxay ahayd ugu dambeyn sahra dalku waxa uu jahaysanayaa ugu dambeyn sahra halgan annagoo kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga aada noo hurtay
Soomaaliland waxa uu jeheysanayaa waqti doorasho bulshada qaybaheeda kala duwan haldoorka dhalinyarada cid kasta oo Soomaaliland la jecel ka qabtaa way ku kala qaybsan yihiin arrimaha doorashooyinka baladu maxaad fariin u diraysaa dadka iyaga laftooda maadaama ood wax badan u soo joogtay burburkii iyo dib u dhiskii Soomaaliland iyo Soomaaliland oo maanta nabad buuxda haysta horta waa su'aal wanaagsan oo ku fiican laakiin maxaa hadhay siyaasiyiinta laakiin aniga fikirkayga saare ahaan horta dalkani dee nabad iyo wuxuu kusoo nabad iyo caalama maalay waa dimuqraadiyadda iyo isu tanaasulka iyo kala dambeynta ciidana cid kama laha nin walo han laba maanta waxaa laga rabaa maanta maalinkaa maanta dadka qaar baa ku dacwiyeyey janisna lama siin aanu ururo samaysano aanu xisbiya samaysano aanu isku soo sharaxno soomaalilandna reer keliyaati ma degana reero badan baa degan reeraha kale waxay u baahan yihiin inay ka qayb galaan urur siyaasadeedyada soo baxaya ee hadda la samaynayo marka inay dee reer keliyaata u xidhnaato lumaanaan soo halgamin oo saddex urur inta la sameeyo saddex xisbi la sameeyo saddexda wadda saddex reer ka muuqdaan annaga waa nala dhalay galbeed baa abtiyaashaya dee abtiyaashaya inay ka mid noqdaan oo ay urur siyaasadeed yeeshaan walaalada iyo habrodaagahay baa barya inay ka mid noqdaan oo ay ka qayb qaataan xisbiyada soo baxaya in jaaniska la wada helo horta ayaa muhiima in shaqsi dib loogu dhigana cidu doonaba ha ahaadee way ka qurux badan tahay in ummad isku duubana ay tiraahdo doorashaynu qabsanaynaa wax baynu samaysanaynaa marka anigu waxaan ahay dadka taageersan in xisbiyadii in ururadii la furo nin weliba calafkiisa ka qaado waxaanad ogaataa haddii ilaahay qorayna waa la furaya haddii ilaahay qur-aan qorayna waa la furaya laakiin saadaasha muuqata iyo sida dadku ay ugu niyadsan yihiin in doorasho iyo dimuqraadiyad la wada leeyahay aynu wada samayno waa loo haraadan yahay annaguna waxaan jecelnahay inaanu qayb ka ahaano annagu codeeyaanu nahay inaanu qayb ka ahaano halka dimuqraadiyaddu u diga roganayso weji cusub waa inay yeelato xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v hargeysa